assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wa in salaama dhammaan walaalaha ku jira jannalkayga. Waa mar kale iyanigiyo soo laabtay iyo muuqaal kaloo qurux badan soo dhowaada ruutiinkeynii jimcaha. Shalo jimca aan rabay fiidiyogan inaan idin soo daayo, laakiin waa ka gaari waayey soo dhadhowaada. Maxaan idin wadaa meeshaan, maxayn waxaan walaaqaayo de maka iyo muxuu kadii la kala waayaa, maka iyo muxuu maxaa kala heesto waaye. Soo dhowaada waa fiidiyo dhammaystiran nadaafadi yaa canjeerada quruxda badneed, bunaysiga adduunka yaa bunka waxaa waaye ma fahanteen, bunka waa barakeysan yaa ma fahanteen, bun dubtaa balaaye ma arkaa la yiray, ilaahay balaayena ma tuso. Maxaa la dhahayey waa dhaqan qurux badan oo hay galaas ee ma fahanteen. Marka soo dhowaada nadaafada guriga yaa moonin waaye, waa in la xaaqaa, waa in la dhaqaa, waa in la tirtiraa. Dadka way hurdayaan qaarkood. Maxaa la dhahayey yaa aniga iyo gabdhahayga yaryarka ahoo yaa eedada u ahaa soo kacnay, halkan waxaan rabnaa inaan ololo dheer ku qaadno, kuraastan meesha ka qaadno, la tirtiro, la haaqo, jafno. Waxaan ku dhahay reerka markay soo kacaan inta hurdaysana inay waxaa la rabaa gurigo kaal iska arag ah yaa ay soo kacaan, kadibna la qurquraacdo, la canjeereysto sidaa horeba kusoo aragteen. Maasha allah waa nolosha maxaa la dhahay dhabta ee waa sidaan. Nadaafada subax markii lasoo kaco markaa guriga intaa haaqdid, nadiifisid, canjeeradaada dubatid, maxaa la dhahay kaal iska arag yaa heli karo. Marka soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, aada idinkaaga mahad celinaa sida quruxda badan oo iigu xiran tihiin oo fiidiyoyadayda uga hesheen, ii dhiirigelinaysiin, iigu sii sheergareynaysiin. Maasha allah asxaabta ruumi iiga imaada aada u mahadsantihiin, asxaabtayda qaaska ahoo caadiga ina waxaan idin leeyahay idinkana aada u mahadsantihiin. Dadka ii sheergareynaya oo ilaa ii gruubaan kugu sheergareeyay maasha allah, ii soo qoraa iigana aada u mahadsan yihiin. Deena gaarsiiya dadka inta la gaarsiinayo iyagoon khayrna faafinaynin, wax aad wax ka faa'iida iyo dhiirigelin midna toona ah boqol kun la gaarsiiyaa aynan meesha ku haynin. Marka insha allah dadaal qurux badan, fiidiyo qurux badan waa iga sugi doontiin hadduu ilaahay yiraa intay nafta igu jirto. Waxaan rajaynayaa inaan yaa inaan dadaalo insha allah. Dee qof walbana qofba waxbay xiisaysaa, qofba su-aali isoo weydiihee. Haddii aan su-aalaha intaan ka kala gaari waaye kasoo jawaabi waayena ha iga raali naqdaana walaalaha, sababtay taa qof walbaba waxbaa ka guuxaya, qof walba waxbay rabtaa, qof walba wax in looga soo jawaabay rabtaa. Marka hawshu way iska badan tahay. Marka waxaan rajayn doonaa inaa ii sabri doontiin insha allah, sidaa ii sabood garaynaysiin oo ii garab taagantiinna aada idinkaaga mahad celinayaa insha allahu tacaala. Subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga oo dhiirigelinta ila daba taagantihiin ama maxaa la dhahay iigu dhiirigelinaysiinna waa idinkaaga mahad celinayaa. Soo dhadhawaada insha allahu tacaala. Nolosha saxda waa tanahaa, waas oo maxaa la dhahayey yaa soomaaliya markaa joogto waxa waaye wax badanaa arkaysaa oo qurbaha ka timaadid. Aaday nolosha kuula qurux badan tahay, waynaba tahayba wayna qurux badan tahay. Qofkay u qurux badnaynina waxaan leeyahay ilaahay ha iskugu toosiyo, ilaahayna ha u qurux badneeyo. Dee ducada muhiim jiddan waaye. Halkan waxaa tirtiroosa gabara eeddo u ahay maasha allah, waxay tiri eedda macaan anaa dhagta ka gelinaya rootiinka ana igu daaya taagan tahay yaa salaada yaray halkaanay tirtirooheysaa maasha allah. Xaliimo iyadana geesay ka wadaa yaa xaliimo, maxaa xaliimayaasha malmaq jiro xaliimo yara xaliimo xaliimo sax e waayo magaceeda waxa waaye xaliimo maasha allah. Ilaahay ha dhaafo gabdhaha yaryarka yaa aad iyo aaday maxaa la dhahay hawsha soomaaliya gabdhaha joogo ilaahay ha dhaafo. Waxaan ku dhahay guri dhanaa looga tagayaa, ilmaa looga tagayaa, hooyooyin waxaa jira shaqeyhaayo. Waxaan ku dhahaa kaala iska arag guriga si u nadiifinayaan, canjeerada sida loo dubaayo, waxaan ku dhahaa sida qadada loo karinayo kaala iska arag. Marka gurigan maasha allah allah barakeeya aad u weyn yahay. Waxaan rabnaa marka inta la jiijiifay inaan waxaan qaban karna qabanno daaradahan iyo maxaa la dhahaye tirtirno daarada gudaha waaye, tan albaabada cagasaarka iyo maxaa la dhahaye gudihii waaye oo guriga albaabkiisa gadaal dambe oo maxaa la dhahaye. Waxaan rabnaa iyadana inaan tirtirno quraacdiyo yaa dhiindhiin ahaan ku dhaca canjeeradii meeshaan shaaha la kariyoha heelka iyo
afaarihii ma fahanteen. Waxaan ku dhahaa dhadhan gooniya aniga shaah ma cabi jirin, waxaan ku dhahaa ilaahan qabaa, waxaan dhahaa waaba shaahigii kusoo laabtay 4 sano 5 sano shaah ma cabin, hadda waaba waxaa u maleysaa han ku dhahay yaa noloshuba ka mid naqdaba. Laakiinse markaan UK u naqdo ma sugayay inaan cabaan ku dhahaa lehe Allah meeshaan waa dhididee, waa u baahan tahaba galabka casiri halkaasaa la safahaa dhag yaa. Marka bunkina waa kanahaa maasha Allah ilaahay noo barakeeyo. Waxaa kaleentood oo meesha ku jiro oon idiin sharaxi lahaayoonba iloobayba muxogi afaarahaas aniga mar horaan aan maxaa ladhaha idinkaaga soo sheekeeyey, laakiin dadka maalin walbaba qof cusuba igu soo biirto oo janalkayga aragto oo su-aal iga soo weydiisa muxoga war muxog ma arag, waxaa la dhahaa dadka qaarkoodna maasha Allah aad ay ugu riyaaqeen oo muxog mar hore ugu dambeysay oo yaqiineen. Waa kanaha asagoo digirti iyo maxaa ladhahay qamadigii lagu daray bunki wax ka macaan badan. Waa cunto organic e shaahigaaga casiriyahaaga adduunyadaada maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaan haysan Allah siiyaan leeyahay, sababtay taa cunto fresh waay daangadaada adduunyadaada. Waxaan ku dhahaa kaal iska arag marka muxoga qofkan aqooninow aniga beertina waa soo duubay anigoo dhulka kasoo bixinaayo. Dee yurubna meel walbuu ka yaallaa muxoga sharaxaad qofka oo cusub oo muxog weligiis arkin wuxuu u baahan yahay horta aad iyo aad in loogu sharaxo. Laakiin muxoga waa maxaa ladhahay soomaalida laftirkeeda islama wada taqaano oo dadka dhan uma wada buxo, hadda ka horna waa idinkaaga sheekeeyey. Marka maasha Allah waa waxaan la heli karin oo caalami, wuxuuna shabahaa ama uu egyahay bataati macaanka, laakiin dhexdiisa bataatiga macaan waayo kan, laakiin dhexdiisa macaanka oo sokorta ka dhadhamaysa ma ahan, waa macaan normal ah oo dabiici ah oo maxaa ladhahay macaan saxa ma arkaysid. Laakiin waxaa loogu si kastaa loo sameystaa, maraqaa looga sameystaa, hadda afrikaanta oo kaleentood maraqay ka sameystaan, waxna way ka sameystaan, soorna way ka sameystaan. Laakiin aniga anaga waxaan ku darsanaa digirta iyo maxaa ladhahay ambuuladoo kaleentoodo isku dardarka ee maasha Allah. Marka halkaana shaqo ka socota wixii waa iskugu kiinsoo dardaray, waayo gabdho badan waxay dhahay rootiinkan guriga nala qaybsoo maxaa ladhahay musquulaha Soomaaliya sida loo dhisay, waxaa kale jikada, waxaa kaloo layga soo codsada way badan yaa codsiga iyo maxaa ladhahay su-aalaha. Insha Allah rootiinkan wuu socod doonaa musquulahan oo dhaqaayo, oo waxaan ku dhahayaa waa idiin soo duubi doonaa jikada, waa idiin soo duubi doonaa gurigu dhana idiin soo duubi doonaa insha Allah. Meeshaan marka waa ka qaaqaadna alaabta tiilay, kuraastii iyo wixii lagu fiidsada habeenkii iyo yaa maxaa ladhahay kaal iska arag, waxa waaye qashina soo bidaayo xoogaa dabaysha xaggeeda u jeedaa guriga. Marka gurigu markuu dabaysha xaggeeda u jeeda waa aragtay wasaqoo dhana kuusoo galayso. Marka waa kanahaa maxaa dhihi rabaa muxogi waa kanahaa. Marka muxogi hadda marka waa la fiiqayaa, markii la fiiqo midiyaa qaadanaysaa dhag, waa fiiqaysaa, waa jarjaray horta. Markaa jarjarto kowna horta markii ugu horeysa carada waa iska dhaqaysaa maadaama uu yahay wax carana kuma dhegana, laakiin dhulka laga soo bixiyay haddana waa fiiqe. Hadda waxaan rabaa marka digirtan iyo qamadigan inaan dhaqo nadiifiyo, markaas kadibna maxaa ladhahay digsiga ku shubo, kadibna muxoga waa lagu darayaa. Maadaama uu muxoga yahay muxog fresh oon talaajo laga soo bixinin, muxoga hadduuna fresh ahayn hore uga soo hadla janalkayga. Aniga hidaha iyo dhaqanka cuntada dhaqanka ee way ka buuxdaa, hidaha iyo dhaqanka waxaan ka wadaa cuntada dhaqanka ee way ka buuxdaa. Waxaa kamida waanbaha digirta maxaa ladhahay bunka marka iyo bahalkii maxaa ladhahayey soortiyo caadiga, waanbiyo caadiga, cambuuladii, bunkii. Marka hadda ka horna waa idiin sharaxay muxoga markuu sidaan yahay waa sidii geedka looga soo gooyo, waa fresh, wuu adag yaa xoogaa, cambuulada wuu la bislaa karaa, digirta wuu la bislaa karaa. Laakiin marka talaajo kasoo bixiso waxa waaye wuu ka jilcan yahay kan kaleenta, dabcan talaajada way jilcinaysaa. Marka digirta markay soo buriso hal mar ay dabka soo buriso aa ku daraysaa, laakiin hadda way isla bislaadeen ma arkaysiin. Dee qofka cunaa ka sheekay kara wax kaloo idin dhihi kara male, muxoga waa waxaan la heli karin natural e cholesterol male, wax oo cudur oo laga qaada ma jiro, waa cunto fitamiin ah oo aan caadi ahaynin maasha Allah. Meeshii marka saanaan kasoo dhignay takhayr baraka idin dhaafay.
جنالكون وجنالكين هرنو وضع إن شاء الله خير بركة سمسم سلامة.